mar kale kuna wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda Ruushka ayaa weerar cir dhul iyo bad ah waxay ku qaaday waddanka Ukraine. ciidamada Ruushka ayaa gantaallo ku garaacay magaalooyin badan oo Ukraine ka tirsan, sida ay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale warbaahinta, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu fasaxay waxa ugu yiri howlgal military oo ka dhan ah kaa oo laga fulinayo bariga waddankaasi Ukraine. Militariga Ruushka ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigyada ciidamada cirka ee Ukraine iyo goobaha kale ee militariga, inta aysan bartilmaameedsanin goobaha dadku ay ku badan yihiin. Waxaana sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ay militarigoodu isticmaaleen hub aan waxyeelo gaarsiinayn dad shacab ah. Booliska dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo hadda 7 qof geeridooda la xaqiijiyay, tirintaasi ka badanna dhaawac ay soo gaareen. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarka lagu qaaday saldhigga militarigu ku yaala duleedka Odessa lagu dilay 6 qof, tira intaasi ka badanna lagu dhaawacay. 19 qof ayaa la sheegayaa in sidoo kale la'yahay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka John Biden ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu lagula xisaabtami doono colaadda uu ka horinayo waddankaasi Ukraine. Bayaan uu soo saaray Biden ayaa lagu sheegay in Putin ay dooratay dagaal u qorsheysan, kaas oo horseedi doona dad badan in ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan, sidoo kalena kuwo kalena ay barakaxaan. Ruushka oo keliyana mas-uuliyaddaasi isaga ayaa qaadi doona, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Mareykanka. Biden ayaa goorsii horreysay waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka, arrintan oo uga jawaabayo ciidamada uu amray madaxweynaha waddankaasi Ruushka inay gudaha u galaan 2 gobol oo go'doomiyeen, isla mar ahaantaana ilaa haddana ay ku hareeraysan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Mareykanka iyo xulafadiisa iyo saaxiibadooda waxa ay isha ku hayaan weerarkaasi iyo sidii ay uga jawaab celin lahayn ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Dhinaca kale, madaxa guddiga midowga Yurub oo dhinaciisana warbaahinta la hadlay ayaa isna sheegay in ay xayiraadaha cusub ee ka dhanka Ruushka lagu go'doomin doono shirar degdeg ahna uu dhici doono saacadaha soo aadan, si looga hadlo xaaladihi u dambeeyey waddankaasi Ruushka. Geesta kalena, safiirka Ukraine ee Nairobi ayaa warbaahinta la hadlay iyadoo dowladda Kenyana ay taageertay Ukraine. Warbixintan Siciid Qarfaan ayaa ka soo diray Nairobi. Safiirka Ukraine ee Kenya oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha safaaradda ayaa ka warramay xaaladda cakiran ee dalkiisu ku jiro kadib weeraradii saaka waaberigii hore ku bilowday ee kaga yimid xuduudaha ay la leeyihiin dalka Ruushka iyo dalka kale ee Belarus. Danjira Ukraine ee Kenya ayaa codsaday in cunaqabateyn xanuujisa Ruushka ay ku soo rogaan beesha caalamka, degdegna loogu baahan yahay isku duubnaan iyo go'aan adag oo caalamka ay ku joojiyaan waxa ugu yara weerarada gardarrada ah ee Ruushka uu dalkiisa ku soo qaaday. Maanta oo Khamiis ah ayaa waaberigii hore waxaa lagu toosay weerarka uu Ruushka ku soo qaaday dalka Ukraine, iyadoo ilaa xilligan ay weerar lixaad leh ka socdaan gudaha waddanka. Inkastoo dowladdu isku dayeysay inay isdifaacdo, haddana waxaa adag inay u babac dhigta awoodda dowladda Ruushka. Waxaan heegan iyo ruux sarreysa ku qaabilaynaa dagaalka, diyaar ayaana u nahay inaan ka jawaabno gardarrada Ruushka, innaga oo difaacanayna ciiddeenna awood kasta oo loo baahdo. Sidaasi waxaa yiri safiirka Ukraine u fadhiya Nairobi. Dowladda Kenya ayaa horay u difaacday dalka Ukraine, waxayna cambaaraysay weerarka Ruushka xilligii uu socday kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Ilaa iyo hadda safaaradda Ruushka ee deggan Kenya kama aysan hadal warka ka soo yeeray dhiggooda Ukraine. Taageerada Kenya ee dalka ay duulaanka ku yihiin ayaa muujisay. Vladimir Putin iyo maamulkiisa ayaa waxay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen xiriir caalami ah oo garab istaaga xilligii ay ku jiraan dagaalka ay saaka bilaabeen ee mustaqbalka dunida bedeli kara haddii uu sidan ku sii socdo. Dhanka kale, dhammaan waddamada ku buhoobay gaashaanbuurta NATO oo dalka Ukraine uu ku jiro ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah si loo istaajiyo weerarka Ruushka, waxaana sidoo kale shir degdeg ah la isugu yeeray madaxda midowga Yurub. Ugu dambeyntii, qaaradda Yurub ayaa u muuqatay inay dib ugu laabanayso qaxiyo colaada lagu hoobto tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo geystay musiibo bini aadam uu ku lug leeyahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee dunida soo maray. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi. Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa cambaareeyey saxafiyiin 16-kii bishan jirdil loogu geystay
magaalada muqdisho kuwa ay u geysteen ciidamada xaramcad wariyaheena maxamed ciise koona ayaa ka waramay 16ka bishaan aan ku jirno ayaa koox wariyaal oo soo tabinaya qaraxyo lagu weeraray saldhiga degmada kaxda waxaa jirdil u geystay ciidamo ka tirsan booliska gaar ahaan xaramcad 9 maalin kadib ma jirto cid booliska u soo xiray dhibaatadii loo geystay saxafiyiintii howlahooda qabsanayay ee lagu jirdilay degmada kaxda madaxda warbaahinta ururada u dooda saxaafadda iyo saxafiyiintii dhibaatada kala kulmay booliska oo muqdisho kulan ku yeeshay ayaa cambaareeyay dhibaatadii loo geystay saxafiyiintaasi howlahooda ka qabsanayay degmada kaxda haduu runtu sheegay inuu yimaado ururada saxaafadda isku balamiyay war imankaa dhibaato ma gaartay waa raaligelinaha uu dhihi karay laakiin muxuu ku dheh ha ii yimaadaan waa dhacdo kale iyadana nin dhibaato loo geysta oo ha ii yimaada hasoo lugay la leeyahay waa dhacdo kale iyadoo sidaas ay tahay aa waxaa lagu leeyahay ninkaa maxaa u diiday hadalkiisa noloshaada baa nacay in lagu dili ma ka baqaysid miya horta haddaad aragtiin saxaafad la caburinayo ama la weerarayo ama la xirxirayo ama haddii alla buro yahay la dilayo waxaa la rabaa dembi shacabka laga gelayo in la qariyo mar kasta oo la caburinayo saxaafadda waxaa jira xadgudub ummadda lagu hayo taasoo la doonayo inaan saxaafaddu soo bandhigin maalintii wariyaashan sidaa la yeelayay haddii alla kuro yahay dadka deegaankaas deganaay oo xaafadda ku noolaay dhibaatada lagu haya maadnaa malayka wixii dhacay waxay ahaayeen wax muujinaya intanadan iyo inta kale ee waddanka joogta inay halis ku jiraan waxay ahayd wax muujinaya qatar soo socota oo ka imaanaysa hay-adaha nabadgelyada koox kale maaha hay-adaha haysta fasaxa hubka halis ka imaanaysa oo aan warbaahinta keliya ku wajahnayn ee qof walba oo muwaadina oo soomaali ah ay u imaan karto qabsan karto waxaan la qabaa madaxda iyo asxaabta kaleba inaan cambaareyno wax xun faaxisho haddii ay jirto tani waa faaxishadii ugu dambeysay ee ka dhacda magaaladan weliba degmo nabad ah oo intaa ognahay aan rabsho badani ka jirin xasiloon garaadaha askari rabo in garaadaha laga qaada ma jeclo ma jiro wariyaashana waxaa garaadahoodii iyo kaamirada ay wataan iyo makarfoonka wataan waa garaadaha askari ku xiran oo kale marka waa inay ogaadaan askarta in sida aysan rabin in garaadaha loo xayuubiyo ama loo cinqaabo inay ula dhaqmaan sidaasoo kale wariyaasha soomaaliyeedna ay ilaaliyaan in kaamiradu ay la mid tahay garaadaha ku xiran askariyo midda labaad dadweynaha soomaaliyeed haddii aysan jirin saxaafad xor ah meeshaas waxaa ka baxaya halabuurna ma jiraayo xuquuq kale oo ayaka loo doodaya ma jiri doonto ciidamaduna waxa ay diidanaayeen in khasaaraha dadka gaaray bulshada loo baahiyo kasirkow saldhiga burburin waxaa ka badan ku dhawaad 100 guri ayaa meesha ku diinay oo jiingada ka samaysan sida deegaanka maadaama uu fidaayo oo deegaanka sii kobac samayna marka guryihii burburay ayaa ka darnaa saldhiga saldhiga dowladda ayaa lacag haysato oo cashuur dadka ka qaado oo dhisan karto laakiin nin iska xamaalata ah oo laga yaabo maalintii iyo $3 oo magaalada ka soo hela ama $1 jiingado oo isku soo aruuriyay uu deegaan uga dhistay ay burbureen marka waxaa la qarinaa waxa ka weyn waxa in dadkaana dhibaatay ay ahayd in dhibaatada meesha ka jirta la baahiyo cambaareen keliya nagu fila annaga dadkaan la hadlayna askarta yar maaha taliyaasha aad sheegaysaan maaha askarta aan la hadlayna waxa waaye taliyaha ugu sarreeya iyo wixii kasii sarreeya waay oo soo magacaabo dadkaas waa dadkaan fariinta u direen waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan taliyahaas waa la xiro jegadan waa leedaa maxamed ciise koona universal tv muqdisho kulan lagu soo bandhigay xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wariyaha Maxamuudin Xuseen ayaa warkan ka soo diray Baydhabo munaasabadan lagu soo bandhigayay barnaamij loogu magacdaray daryeelka bulshada oo ay qabqaabadiisa iska kaashadeen hay-adaha UNICEF iyo hay-adda maxalliga ah ee samafalka iyo daryeelka caruurta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay mashruucan oo socday muddo 3 sano ah ayaa waxa ujeedkiisu ahaa joojinta dhaqamada xunxun ee la xiriira bulshada sida guurka degdega ah kufsiyada
iyo ka hortaga gudniinka fircooniga ah maxamed cabdiraxmaan cusmaan oo ah madaxa barnaamijkan iyo weliba aadan isxaaq oo ah agaasimaha hay-adda samafalka iyo daryeelka xuquuqda caruurta ayaa ka hadlay ujeeddada munaasabadda maanta ay ku qabteen magaalada baydhabo mahadnagaana dhammaan qaybo bulshada qayb qaadatay haddii hadal ay tulmaa u diinka ururada bulshada qaybo jashal duwan sida haweenka qaybo caafimaadka booliiska iyo dhammaan ku qayb qaadatay mashruucaas kaasoo dhan ku hadlay zero tolerance of hadgudubyada lakasuubiyo haweenka linjeysdo waana rajeeyaan haddii ilaahay ara muddadu sahtaa socda in walbada imbacti jay la dareemi oo rajeeyahayn haddana inay haddii muddada sii socoto haddiiba lakasii shaqeeyo ama lasii wada inuusan nagada koowaan antar leh bulshada waana fahmaasa dhibaatooyinka ee linjeysdo haweenkana marka walaalan ku hadlayna wal kale ma walaanta ku qoran oo hadalkii kale sheegahay ee daryeelka bulshada mayl ka jeedahay mayl ku hadlayeen bulsho kasta oo meel degan mayl ta dhaqan halata dhaqankaasi ko fail bulshada walaanta raw iyo ko oo bulshada dhibaatay u maana oo sheenow mudugta koorka sheenow in lisliida sheenow in la dhibaatay iyaalka sheenow in bilaanta la dhibaatay sheenow in bulshada dhatay is dhibaatay sheenow oo dhaqan la eewaa dhaqan la ilaaliyaa ilaa qaar ka mid ah dhalinyaradii fududeynaysay doodaha wacyigelinta ah ee muddada socday ayaa iyagana goobta ka hadlay kooxaha community police-ka kooxaha meel raay u hormada iyo odayaalka kooxaha wali ku suubsanay adeeg bixiyaasha bulshada ah kooxaha ayaa meel raay haweenka kooxaha dhawrka dhalinyarada ee qaybo shar duun bulshada noo ayaa ku koobanaya marka anti barnaamijkaas aan bilaabano wali ku hadalaya meel raay la suubay marka hore dadka oo doodo fududaayay oo weyn la suubay tababaro oo tuniisha bar dareereen dhaqankeeni fiicnaa sumcadeena dheehneed xishoodkeena dheeraa sharafteena dhowrneyd naas dhawaan baa helay dagaalqabo samaysanyo ka xanuunsan dimirkoo dhugna aan lahayno bahalnimow dheer tahay haween dheemankeena toqon baa ku dhaato rumeeyo daraara kursi kula dhaqaaqo diinkooda taashee ugu daray dhibaato dhulka uu ku jiiday maxaa loo dhagraa dumar yaxya cabduqaadir cabdiraxmaan agaasimaha waaxda caruurta ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada baydhabo aadan carab ayaa ku dheeraaday ka hadalka joojinta dhaqamada xun ee bulshada dhexdeeda ah iyo joojinta tacdiyada haweenka iyo caruurta loo geysto in wayigelin aan laga sameeyo ciidanka mahadiyaana kakaalin ahaan kadib mahaan walin lanahaa garab sugnaad u doonno bulshada wali way lata horjoogyaal oo dhafdhabarneen horjoogyaal ka sulmaawdiinka kumadeen dhalinyarada kumadeen odayaalka kumadeen saaso kale ulmaawdiinkii runtii dadkii waxay tiinyoonay landhiiba kooxyaal kala duwan iyo oo dhanwalba kaalinta haweenka saaso kale iyo oo dhanwalba kaalinta isku jinsidan iyada muhiim unata barnaamijkan socday oona looga hortagayay tacdiyada loo geysta haweenka tacdiyo badana loo geystaa iyo dhaqamada maxaa leahay xunxun oo waxyeelada leh dhaqamada dhaqanka soomaali waxay leedahay dhaqan aad iyo aad u wanaagsan laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaya dhaqamada waxyeelada leh dhaqamada soomaali dhammaan dhaqamada soomaali waxay ku dhaqanta waxyeelo ma lehen qaar ka mid a sida maxaa leahay f g m-ka oo kale gudniinka fircooniga culammada ka hadashay diinta ka hadashay waa mid waxyeelo leh magaalada baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka soomaalida ee xilliyada qaar ay ka dhacaan tacdiyada ka dhanka ah jinsiga muxudin xusni universal t v baydhabo odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga ayaa sheegay inay qaadacayaan doorashada berri lagu wado in lagu qabtay magaalada muqdisho ee xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha banaadiriga iyagoona sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay ku takrifalayaan awoodda arrimaha doorashada beelaha banaadiriga kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho odayaasha dhaqanka nabadoonada salaadiinta aqoonyahanka beelaha banaadiriga ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed ee dalka gaar ahaan midda doorashooyinka ee banaadiriga
qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ay ku jiraan saxiixayaasha arrimaha doorashooyinka beelaha banaadiriga ayaa sheegay in doorashada oo dhan ay u gacan gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isla mar ahaantaana aysan iyagu wax lagu ku lahayn sharafta karaamada cizada diinta islaamka dadka usuluddiin ay ku fasilmeen ilaahay u hebeeyey oo diinta ay keeneen xuquuqoodii hal iska ilaaliyo xuquuqoodii hal iska ilaaliyo xuquuqooda hal iska ilaaliyo yaan la dhihin beri yaan la dhihin beri anaga waxaan u malayn waxaan oo anaga samaynayna waa qaldanina hala dhihin qaladkaad haysin xaqdarada ad haysin waad ka gaaranaysin iska ilaali hadda maanta saacadda la joogo anigoo ku hadlaayo magaca guud odiga guud ee beeshi khalmashuwe aniga waa ku jiri magaciiga meesha dadka la soo dhigi laakiin ma qabataa anigoo kursiga ku fadhiyey kursiga lahay oo saddex oday lahay haddii la yidhi kaligaa imaaw maxaan meesha qabanaa kaligeyga oo qofka kale kur il tartamaan saddex oday la siiyey taas waxaan u arkaa aan ku bireeyo midida keeso taasna mid aan qaadi karna ma aha ra'iisul wasaaraha cabashaan u qoranay cabashadeena kama soo jawaabin guddiga doorashooyinka waa beddelay uu yidhi guddiga uu beddelay mana wicin manoona shirin anaga xali ayaan ka hadalnay waa khaadacnay in aan ka qaybgelin doorashada xali ayaan shir jaraa'id qabanay waa khaadacnay waana diidnay xaq dare inaan doorasho uga qaybgalno waa arrin laakiin waxaa intaas wax lala yaaba ah oo laga sii yaaba ah in la dhaho laygu been abuurto magacayga la soo qaado oo warhadow saxiixay guddiyaas u saxiixay been abuur anigoo jooga xaadir ifkii ku noolahay laygu been abuurto taas waa ayaan daro cid warhad aan u saxiixay iyo meel aan tegi xafiis ra'iisul wasaare ma aadin xafiis guddiga doorashada meesha lagu galaayo ma aadin nin walbana kursiga uu leeyahay waa la yaqaanaa in kursi qofle qof kale lagu wareejiyo qofkii kalena qof kale lagu soo wareejiyo baadil cad waaye haddana dadka loogu daro kursigaasaa tegaysaa waxaa qaadanaysaa afartan oo erga ah haddii ani afartan ay siisay adiga inta kale aqaad waa baraysa maxay wiilu goynay khayaanadii ugu weyneed moo iidana laba waxaa kaloo intaas dheer mudan ra'iisul wasaare iyo guddiga doorashooyinka dhammaan beesha caalamka madaxweynaha inta ay quseys arrintan doorashooyinka waxaan caddaynaynaa inaan qaadacnay doorashadan la magacaaway beri oo ay taariikhdu tahay 25 bisha labaad 2022 gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay cabdalla cumar saalax oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga isagoo sheegay in guddigaasi uu iskaga baxay maadaama uu ka waayay cadaalad meeshii guddiga ka ahay waa ka soo baxay xilligii waa ka soo baxay waxaan u soo baxay laqdabada meesha ka jirto waxaan kale aan u sheegaa reer banaadir oo maanta nalaga xukumayay guddigeena gudoomigeena iyo guddigeena oo dhan nalaga xukumay oo laga xukumayay ra'iis wasaaraha qeybtiisa ayaa laga xukumayay ra'iis wasaaraha qeybtiisa laga xukumayay iyo gudoomigeedana iyagaa meesha warqad walba oo ka soo baxdo waxaa ka soo baxayay ra'iis wasaaraha xafiiskiisa maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho munaasabad lagu xusayay 25 guuridii kasoo wareegatay aasaaska dugsiyada al imaam ibnu quseyma ayaa lagu qabtay muqdisho sida cabdi taaliil ayaa ka waramaya xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay 25 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dugsiyada al imaam ibnu quseyma ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya maamulka sare ee dugsiyada al imaam ibnu quseyma macalimiin ardayda hadda dhigata iyo kuwa horey uga qalinjabiyey waalidiin madax ka kala socotay jaamacadaha dalka midowda dugsiyada gobolka banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu xusayay 25 guuradii kasoo wareegatay aasaaska dugsiyada al imaam ibnu quseyma ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada al imaam ibnu quseyma maxamed xasan isxaaq inaan galabta ka qayb galno munaasabada 25 guurada ka soo wareegtay asaaskii madaarista al imaam ibnu quseyma oo la aasaasay
كنسجال بغل سجاشن يلح دي الأساسي مركه أهر رئيسة وحن ربعنا وحكرش وحن ربعنا أم هاد عليه دمان كسوقيف جليالك قيمة بدن حفلة دان كسوقيف جلي دمان تود وأن أم هاد علينا يا محايا لي وحا أي قيمين ووحبر شديول جودها وحبر شديول دم أي قيمين مت كسوقيتاي إسكال كستويتاي جامعات كستويتاي أي قيمين محايا لي وحبر الشدة أول من عليا ووح آدي آد أوي أمضنا مركي للربهر ومركي إذا إلا فيريو وحالقو قياسا وحبر الشدة إذا إنت إلا أكتاي sidoo kale waxa munaasabadda hadalka jeediyay qaar ka mid ah macallimiinta waalidiinta ardaydii hore u dhameysay dugsiyada Al-Imaam Ibn Khuzaymah xubno ku hadlayay afka asaasayaasha mas'uuliyiinka socotay jaamacadaha dalka iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir kuwaas oo dhamaan hambalyo u diray dugsiyada Al-Imaam Ibn Khuzaymah inaan maxaan ku yiraahdaa oo ay sharaf ii tahay inaan ku hadlo magaca ardayda oo aan matalayo runtii جيل آدي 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 يا غفر بدن هو رنتي أوجهر دفعتي أوجهر رئيسي إلا يمد هذا جوكته وحنلاقي هاي مركا مركا هوري بهذا الرئي ابن قزيمة همبليو ملك سو أي جوجان وحنلاقي هاي معمولياشني هي معلمين تاني قيمها هي شرفت بدنانة أجر هي حسنات أن لسوكو بكرين الله إذن كسيو دذلك قيمها لها هي نقص بعسان وحبر شدنا سکول کوانوهم بالیایلایا عرضیا یارام با یه داد کفر بدنی لای هم دنور دکتا نگه داد کی سکول و حنا لب بلابای نحام کورا دایه انشالله و الله دم این دو نه دی الهی ادمو معلمین تو چیو دو دیم مودان یا گنا یا کانا آنی گنا آن کانو دمان تو دوان سلامیا و آنوهم بالیایلایا الهی و حنا کرده چین یا سکول اینو بولی است marka waxaan rabaa inaan idan xasuusiyo anaga dan aan is xasuusino maanta yaani wala guuleystay ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahad iskale nicmadana ilaahay marka uu guseeyo waxay u baahan tahay nicmadaas in la xajiyo in yaani la adkeeyo ayay u baahan tahay xoolaha maaragtay qaaliga ah oo qiimaha badan leh waa garanaydan dahabka iyo waxa la midka ana qasnado aad iyo aad badbaado badan ayaa la geliya xoolaha oo geela ugu qaalisan yahayna waa la xirxiraa marka waxay u baahan tahay nicmadu marka in la ilaaliyo runtii waa maalin taariikhi ah ma sahlana shan iyo labaatan sano in wax la soo maamulo oo loo dabaadego runtii ma sahlana waa arrin aad iyo aad maalinta u caws marka waxaan rabaa inaan dhaho maamulka waalidiinta ardayda inaan dhaho hambalyo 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 runtii وحنجل كرنا أولي أماني مريجي وحي المريجي ما تصدر بكر إلا لبر الجوب وحي تسو كردين الضغط وحفرن وحفرن أو يكبدري دروب تسلم مرعي تدري قصوة دبنا لي أيضا رئيس في المزارة وحفرشة حفيظ مناهي فلسين جيري قدوري وحفرشة رئيس الجيري أستاذ عبد التعليل Universal TV مقديشو mid ka mid ah beelaha banaadiriga ayaa sheegtay in gudiga doorashooyinka banaadirigu ay ka been abuurteen malaaqooda maxamed ciise koona ayaa markale ka waramay warkan mid ka mid ah beelaha banaadiriga ayaa sheegtay in ay cabasho ka qabto ku been abuurasho ay sameeyeen gudiga doorashooyinka banaadiriga iyagoo isticmaalay magaca malaaqa beeshan iyo shakhsa ka mid ah beesha oo aan wakiil ka ahayn matalada guud ee beesha halkan ku kulantay waa kuwan qaar ka mid ah beeshan la hadashay warbaahinta oo arrimahaasi ka hadlaya shirkan jaraa'id aan qabanay wuxuu daba joogaa shirki aan hore u qabanay oo aan qabanay bisha 22ka bisha 2aad 2022 shirkaas waxaan ku cadeynay liiska ay soo saareen gudiga doorashooyinka beelaha banaadiriga inuu baal marsan yahay dhaqanka soo jireenka beelaha banaadiriga waxaan sheegnay in aan ogoleen liiskaas isla markaana la soo bedelo waxaan meesha ku sheegnay in beesha waxaan ka dignay beesha in lagu been abuurto oo la soo qorto odayaal been ah ama musharaxiin been la soo qorto
oo marka la dhaho beesha dhabarweyne ayaa waxay ka qayb gashay doorashooyinka beelaha banaadiriga. Halkan waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, ma jiro musharax ama nin erga soo xulo aan u dirsanay doorashooyinka beelaha banaadiriga. Beelaha banaadiriga doorashooyinkooda waxaa beri ayaa ka nahay. waxyaalaha kale oo aan rabno oo dhacday oo inaan halkan ka caddeynaan rabno waxaa ka mid ah in lagu soo darsaday liiska wiil la dhaho Saalax Maxamed Ceymiyo oo u dhalay ninka ay ag fadhiyo oo in macadeerta aan nahay. aabihiis markaan warsanay halkan wuxuu usoo fadhiistay inuu caddeeyo inuusan waxba ka ogeyn arrintaasi. wiilkaasi wiilii dhallinyaraa oo jidka laga watay ee uu yahay. marka waxaan mar labaad ku celinaynaa beesha dhabarweyne inay beri ka tahay doorashada beelaha banaadiriga oo la qaban doono, maadaama ay been abuurasho le arrintay noqotay. annaga cidna nagama been abuuran karto, anigoo ah balaaqa beesha dhabarweyne iyo beesheedaba inay beri ka yihiin doorashooyinka beelaha banaadiriga oo hadda socdo. haddana waxaan rabaa inaan idin dhiibo odagii wiilka odagii aabihiis soo asna u ayido hadalka ani aan sheega. anigoo ah magacayga Maxamed Ceymiyo Iker, waxaan caddaynayaa malaaqa warkiisa waa sax, wax oon aydsanahay waayo waa sax. hadalkiisa hadal aan ku darayo ma jiro, weligeen waxba kuma darin. sida uu sheegay malaaqeena guud inaan qabanay 22-ka bishan shir jaraa'id oon kaga soo jeedno hanaankii ee wax u socdaan ee doorashooyinka ahaa. waxaa dhacday malaaqii guud ee beesha dhabarweyne. shirkaas kadib waxa uu sugayay in arrimaha dhacay lagala tashto la waco. ma aysan dhicin. isaga oo aanan ogeyn ayaa haddana liiskii lagu soo daray oo aan hadba waxba lagala tashanin. waxaaba kaaga sii daran haddana wiil ka dhashay beesha oo aysan beesha soo wakiilanin oo aysan ogeyn in waddada laga qabsado meeshii la geeyo liiri noo saxiix. sidaas darteed meesha waxaa ka cad horta cuntaya cuntay cunina cuntay. sidaas darteed sida uu sheegay malaaqeena waa ku ayidsannahay, waa taageersannahay, waa mar walbana waa taageeraynaa. waxaan ku taageersannahay meeshii horta inaysan cadaalad oonin. malaaqana uu yiri annaga meeshaas waxa ka soo baxo guud ahaan waa qaadacnay, wax noo cuntami kara ama aan wax ku leenahay ma jiro. sidaas darteed waxaan adkeynayaa hadalka ah malaaqa guud ee beesha dhabarweyne guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga waxa ay wadaan guud ahaan inuu yahay wax aan dhaqankii saxda ah aan ku salaysnayn, wax aan cadaaladda waafaqsanayn. sidaas darteed waa qaadacnay beesha dhabarweyne, anoo taageeraya hadalkii malaaqa guud ee beesha dhabarweyne. markaan dacwadeena macna noqon doontaa inaan ilaahay subxaana watacaala u dacwoono, maadaama meesha aysan waxba oolin, cadaalad aysan oolin, musuq u yaalo, corruptionna u yaalo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. ganacsade Maxamed Cawaal ayaa soo dhaweeyey lacago hore looga xayiray oo laga qaaday xayiraadii hore loo saaray. Cabdirashiid Cabdaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. ganacsade Maxamed Cawaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeelalinta Soomaaliya, kuwaasi oo fasaxay lacagtii isaga ka xayirnayd iyo shirkadiisiiba. ganacsade Maxamed Cawaale oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan: 22-kii Febraayo 2022. ujeedo: faahfaahin case of future trade. qodobka koowaad: waxaan soo dhaweynayaa in xafiiska xeeraaliyaha guud ee Soomaaliya iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo iskaashanaya ay si sharaf leh oo garaami ku jirto iga qaadeen xayiraadii ay saareen Aamina Maxamed Cali iyo Saadiq Cumar Xasan Zaadiqtoon. xayiraadaas oo aan sifo aan sharci ahayn lay saaray waqtigu markuu ahaa 15-kii Maarij 2020, waxaana tallaabadaas arxanka daran ku burburtay shirkaddii Future Traders iyo hanti badan oo aan si shaqsiya u lahaa. qodobka labaad: xafiiska xeeraaliyaha guud wuxuu guddi u saaray inay talooyin sharci ah ka soo gudbiyaan kiiska Future Traders. baaritaankaas oo socday muddo dhan 10 bilood, waxayna guddigaasi soo saareen natiijada in aanan wax dambi ah ka gelin gudaha dalka Soomaaliya. xisaab dheer ka bacdina lagu ogaaday inaan dhibano u ahay shakhsiyaadka sare ku xusan
iyo dabshiil baan iyo premier baan maadaama hantideeda lagu haystay si xaaraan ah oo aan sharciiga iyo xeerarka dalka u yaalla aan waafaqsanayn. Waxaa jira dad aad u badan kuwaasoo iga faa'iidaystay dhibkii igu dhacay, kuwaasoo isugu jira saraakiil dowlo iyo shicib, haddana ku haysta hanti aan leeyahay si xaaraan ah maadaama aan dhibana u ahay. Waxaan xafiiska xeeraaliyaha guud ka codsanayaa inuu qaabilo dacwadaha ciqaabta ah ee aan ka qabo shakhsiyaadkaas si aan u helo xaquuqdayda maadaama aan iska bixiyey xaquuqihii markaa lay sheeganayo. Qodobka afraad, mahadcelin. Alla ayaa mahad oo dhamme u sugnaatay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay baxnaaninta iyo soo dabaalidda in natiijo wanaagsan ay ku soo dhammaato dhibtii igu dhacday. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa xafiiska xeeraaliyaha guud oo qaabilay dhammaan dhibanayaashii u dhibanaa hantidoodii siday u heli lahaayeen. Maxkamaduna waxay ku mahadsan tahay inay dhammaystirto fulinta guddiga xeerilaalinta fulisana codsiga xeerilaalinta ka yimi. Waxaan si gaara oo kale ugu sii mahadcelinayaa qareemadii u qareemayey dadkii hantidu kaga maqnay shirkadda Future Trade, hantidaas oo muddo 2 sano ah lagu haystay si xaaraan ah oo aan arxan lahayn. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys. Mid ka mid ah beelaha banaadiriga ayaa cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo kursi ay ku leeyihiin golaha shacabka oo sumadiisu ay tahay hoob 265. Cabdiraxmaan Shawdhe ayaa warkan faahfaahinaya. Mid ka mid ah beelaha banaadiriga ayaa cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo kursi ay ku leeyihiin golaha shacabka oo tirsigiisu uu yahay hoob 265. Odayaasha dhaqanka beesha ee kulanka isugu yimaaday ayaa cabashadooda u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in la boobo kursigooda. Waa kuwana qaar ka mid odayaasha oo warbaahinta la hadlay. Anoo ku hadlayo magaca Beesha Camuudi, waxaan ka soo horjeednaa xaqdarada nalagu wado kursigan oo doorashada ah. Waxaan ra-iisul wasaaraha aan soo gudbinaynaa cabasho oo ah in xaqdaro nalagu wado kursiga, maxaa yeelay ewadkeedii kama dhicin haweennimo in waraaq la soo dhejiyo 8 saac oo maantoo Khamiis ah oo 24 Febraayo ah in musharaxaadii aad geysid CED-da islamarkii guddiga doorashada macal ergooyinka maalin Jimco ah oo maalinta ciidda muslimiinta ahne shaqada oo doorashada la qabto caalamka kama dhicin. Marka waxaan cambaareynaynaa xaqdarada nalagu wado kursigan. Aniga hadda aan hadlayo waxaa laygu daray guddiga muxuu ahaa rayidka bulshada, anigoo ah Aweys Maxamed Amiin, waraaqdu waa ku qoran yahay nabadoonkayga Amiin Cumar Saadiq. Waxna la soo ogeysiiyey ma leh xataa wada hadal inalala galo waa waayne. Madaxda ugu dambeysay doorashada oo guddiga oo ra-iisul wasaaraha anaga aan ka cabanay tookadii hore, islam tookadani dadkii aan ugu soo gudbiyey iyo dad cusub. Dadkaasi cusub xataa waa la xariirnay inay nala fadhiistaan, wax jawaab ah nama siinin, taleefoonadiina laguma qabanayo, taleefoonadoodii waa haynaa. Doorashadan doorasho xaq ah ma aha, cadaalad ma aha. Yaa 4 in la siiyo, 6 dadkaas la siiyo si ay ku galiyaan doorasho. 4 iyo 6 adoo lagu dhahay waaye buujina dhele labada gacan lagaa xirxiri miskacli kartaa ninka facaaga maya waa su-aasha. 6 la siiyo, 4 la siiyo, doorasho xaq ma aha. Haddaa Beesha Camuudi nahay, doorashadan waa qadacni, mana ka qayb galeen, mana tegin, kii ka soo baxana yaa ma aqoonsanay. Markasta Beesha caalamka waxaa u sheegaynaa iyo Soomaali weyn in nala boobi kursiga 265 markaan koomu ahaa 2022 oo hadda oo doorashada socoto 3 mar aan nala boobi. Xeer Camuudi haddii nahay 3 mar aan nala dhacay anagoo Beesha Camuudi ah oo kursiga cadaalad darro ka dhacday
أنا الدولد أنا أمسرين إن قبيل جوني أنا هنا وكرسي نمبر كسرنا لقى بابا يو ماشان هدي عدالة لأن لو حساب تمانين أنا كنا دولد أنا أقنصنا أجرت معها دولد أنا هدر فما دام المركزنا للباوي أنا كوحكة سديار وأنا إن كرسي إن حب أكو قاضنا إن عدالة إن القصية وحكة سديار وأنا هنا عبد الرحمن شورد يوفرسال تي في مقدش مروه فلتيلة سنتا يا صوبان ديكتاي سنة كيلابات بوكانو كعباني دالمالا آنتا أو لغو قوليستين لداوي وريهن عبد عسيس أوكي أيا إيغا يفافاينتا واركن حفلة سنة لها أه عسبتالكا مروه فلتيلة سنتر أو لغو قبتي بغالادة مقدشو وحاكا قيب غلاي بهادة عافماتكا بهادة وحبرشادة قيبها بلشادة إي بوكانا دا عسبتالكا دوين تأسميي waxa kamid aha lamaana ilba wata iyo hooyooyin uur leh sidoo kale rag loo sameeyay daween dhanka taranka lamaanaha ayaa gaaray ku dhawaad 100 qof adeegyada taranka ayaa loo aadi jiray dalka dibadiisa agaasimaha isbitaalka Marwa Fertility Center Dr. Maxamed Daahir Aadan ayaa ugu horeyn ka warbixiyay adeegyada caafimaad ee bulshada u hayo isbitaalka sharciyeena iyo policy-geena wuxuu yahay in aan sameeyno wax loo yaqaan evidence based medicine oo ah in baaritaan iyo daaweyn lagu talagalay ama loo habeeyay in lagu xaliyo qof kasta iyo qoys walba baahidiisa gaarka ah waxaan ognahay problemada fertility inay kala duwan yihiin problemada qarkood inay yihiin kuwa gaar ku ah ninka ama qofka meelka ah problemada qarkood waxay gaar ku yihiin qofka oo female ka ama woman ka ama dubarka problemada qarkoodna waa la wadaagaa waxa liyaada boqolkiiba soddon waa ragga problemku boqolkiiba soddon waa dubarka boqolkiiba labaatan waa la wadaagaa beedkan kala waxa rabnaa insha Allah inaan wax yar ku faahfaahino missionka ama visionka ay leedahay Marwa Fertility Center oo ah aragtida hadda aan ku shaqeyno iyo aragtida mustaqbalka intaba aragtidaan waxay tahay inaan helno sida hore u sheegney reproductive medicine ama treatment ku saabsan daaweynta dadka la xanuunsanaya dhalmalaanta qaar ka mid ah dadka alle oo daawada ugu daray daaweynta dhanka taranka ee ragga iyo dumarka ee goobta ku sugnaa ayaa dareenkooda ka hadlay iyagoona marka xafladda lagu gudoonsiiyay awal marino ee hadiyado marka ugu horeeyay isbitaalka ay maado dabcan xanuunada aan ka caawinay waa dabcan waa laga daweeyay waxaan laga daweeyay muddo bil ah ilaa ayaa maad leh dabcan haatan waxaan rajaynaynaa insha Allah in xajiida gabadha ugu horeeyay ee la tan waxaan u bixi doonaa Marwa Fertility Center ilaahay daweyntina waa ku guuleystay maantana insha Allah waxa rajaynayna aniga iyo qofkaas la joogna marwadeena ilaahay subhanahu wa ta'ala waxna siiyo waxna way jiraan ilaahay subhanahu wa ta'ala marka kowaad mahadis kale marka xigtana dawantu waa wax muhiim ah Sheikh Abdixay Dr. Maxamed Yuusuf Xasan gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muraasabada sanadlaha ah ee isbitaalka Marwa Fertility Center marka hawshaasi waa hawl aad iyo aad muhiim u ah in la daweeyo oo la dadaalana waa wax loo baahan yahay oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala asaga ayaa wax bixiya haddana saasay tahay asbaabta inaan qaadan ayaa la inoo diray oo aan dama daran in la gaajoonaayo waa qadar Ilaahay laakiin dhan kale waxa haddana daawo ka in wax la cuno ayaa daawadeeyaa marka waa nafiru min qadar Ilaahi ila qadar Ilaah qadarka Ilaahay baan ka carrayna qadarka Ilaahay baan u carrayna yaani asbaabta uu ku kuntulay maado la daweeyo bas wuu qancayaa maanta waxaan qabnaa centerkan Marwa Fertility Center oo ah center loo bogey oo dad badan ay ka faa'iideysteen waxaan sameynaynaa ogaadin iyo dhiirigelin shaqaalaha oo anaga aan wada shaqeyno iyo takhaatiirtaba in mataqaanaa inay ilgaar ku fiiriyaan Marwa Fertility Center ugu dambeyntii waxa munaasabada soo xiray Cabdullaahi Cabdi Xuseen oo ka tirsan isbitaalka Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waa xarun
sida ay dhaqaatiirtii hore u sheekaysa fertility-ga iyo taranka. Waxaad ku helaysaa dhaqaatiir takhasusiya loo diyaarshay arrimahaas Soomaali ah ku daba soconaya kayskaada falo ku suubin doona haddii aad yiraa dhaqtar dumar ah iyo dhaqtar rag ah. Dhaqaatiir dumar ah iyo dhaqaatiir rag ah. Dhaqtarka haweenka iyo dhaqtarka ragga. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho. Musharax Liban Dr. Cabdullaahi Axmed Fiido oo sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 18 ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Wariyaheena Cabdulla Tawakkal ayaa inoo soo diray warkan. musharax liban dr cabdullaahi axmed fiid uu xabeeb oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay hoob eber contony 8 ayaa maanta si diirran loogu soo dhaweeyey magaalada beledweyne waxaana garoonka diyaaradaha waas khaliif ku soo dhaweeyey odayaal dhalinyaro siyaasiyiin wax garada soo dhaweynta musharax liban dr cabdullaahi axmed xabeeb waxa ugu horeen warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah wax garadkii siyaasiyiinta iyo bulshadii soo dhaweeysay kuwaasi oo taageeray qorshaha musharaxa isla markaana guul u rajeeyay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu na soo gaaray musharax cabdullaahi sheekh axmed fiido cabdullaahi xabeeb cabdullaahi waxaan ku leenahay kusoo dhow deegaankaadii kusoo dhow deegaan doorashadaadii waxaan rajaynaynaa inaad waxaa soo doontay aad ku guulayso doontid waxaan ku rajaynaynaa guul waxaan ku rajaynaynaa inaad noqotid matala dadweyne oo micno weyn deegaankan iyo dadkan kusoo kordhiyo horta waxaan leeyahay marka musharax soo dhowow soo dhowow cabdullaahi maxamed fiido waa musharax uu yahay kursiga lambarkiisu yahay eber contony 8 dad badan oo kolley waxaa jira iyaguna sharaxan kursiga wax kale kolley intaan haddii anaga tahayna tahay faantay maba doorashoba lama galana waa dhiibi lahayd waxaan leenahay marka anagu ducaan ku filna allah ku salaan leenahay xildhibaana soo dhowow waa dalkaagii waa dadkaagii waa gobolkaagii aad u soo raadsatay kursiga iyadoo aan aqoontaadan wax badan aan ka garanayno ama howlkarnimadaada kursigaas marka hirshabeelle ama madaxweynaha hirshabeelle waxaan u sheegaynaa kursigaas waa iskala beel mug weyn iyo miisaanba kuleh gobolka hiiraan waxaan u sheegaynaa kursigaas inuu daah furnaado intaasi kadib musharax liban dr cabdullaahi axmed fiido xabeeb oo u taagan kursiga hoob eber contony 8 ayaa ka mahad celiyay soo dhaweyntii ballaarneed ee loo sameeyey isagoo intaasi kadib musharaxiinta kursiga hoob eber contony 8 ugu baaqay inay u diyaar garoobaan tartan furan isla markaana ergada kursigan si siman loo qaybsanayo maadallaha in waxaan u mahad celinayaa dadka halkan isagu yimid ee onkor ku soo xusay oo ujeeddada ay isagu yimideen ay tahay inay halkan ay ugu soo dhaweeyaan shukrana idin leeyahay ujeeddada safarkayga halkan aan u imiday waxaan ka mid ahay 25 kursi ee deegaan doorashadu gobolka hiiraan degmada beledweyne ay taallo kursi ka mid ahaan murashax u ahay kursigaasoo 058 ah kursigaas waxaa iskala ama lagu matalaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka deegaankan si qaasa bulshada meeshan isugu timiday waxaan rabnaa oon halkan baaq uga dirayaa dhammaan murashaxiinta kale ee u taagan kursiga inay u tartamaan oo ka mid yahay walaalkii kursiga uu ka dhammaaday iyo kuwa imaan doona intii ka dhexaysay kuwa hadda joogaba waxaan rabaa inaan baaq ugu diro ama baasashkayga uu yahay walaalayaal doorasho furan u diyaar garooba aqbala doorasho furan doorasho dadka kursigaas iska lihi ergadooda si xor iyo xalaal ay u soo xushaan in lagu tartamo aqbala cabdiweli xuseen tawakkal telefishinka universal magaalada beledweyne hay-adda qatar charity ayaa munaasabad dhiirigelin ah u sameysay arday dhammeysay jaamacadda muqdisho oo horey hay-addu deeq waxbarasho u siisay sida cabdi tahliil ayaa mar kale faahfaahinaya warkan hay-adda qatar jaarati oo hay-ad ka shaqeysa dhanka samafalka iyo horumarinta ayaa maanta magaalada muqdisho ugu qabatay in ka badan 186 arday munaasabad lagu dhiirigelinayay kadib markii ay soo gabagabeeyeen heerka koowaad ee waxbarashada munaasabaddan oo goobjoog ay ka ahaayeen safiirada dowladaha qatar iyo turkiga u fadhiya soomaaliya wasiiro xildhibaano guddoomiyaha hay-adda qatar jaarati ee soomaaliya guddoomiyaha jaamacadda muqdisho
xubno ka socday bangiyada iyo hay'adaha gargaarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, waxaana uu ka warbixiyey howlaha hay'adda Qatar Charity ay ka qabato Soomaaliya. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan lagu maamuusayo 186 arday oo hay'adda Qatar Charity ay kafaalo qaaday 4 sano la soo dhaafay oo lacagta ka bixinaysay hadda qalinjibiyey. Waxaan rabaa hay'adda Qatar Charity mashruucan kafaalada waa mashruuc aada u ballaaran, wuxuu soo bilowday 1999-kii heshiiska ugu horreeyey ay galeen Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho. Xilli annaga markaas aan ahaa arday ayuu soo bilowday, maantana wuxuu marayaa meesha ugu dambeysay. Marka dadka qaaraa laga yaaba inay isweydiiyaan isdhahaan, waagii hore lama samayn jirin xaflado, maanta maxay tahay xaflada Qatar lagu soo aadiyey, xilligan maxaa loo sameeyey? Marka xaflada waxa loo sameeyey waa 3 arrin ujeedooyinka ugu muhiimsan. Number 1 waa tiradii ugu badneed oo arday qalinjabiyaal ah oo hal sano ay qalinjabiyaan, 186 arday inay qalinjabiyaan hal mar waa markii ugu horreysay. Midda 2aad, ardayda qalinjibisay oo 186-daas waxay kaalmaha ugu horeeya ka galeen jaamacaddii ay dhiganayeen oo jaamacadda Muqdisho ah. 20-ka arday ugu sareysa jaamacadda Muqdisho sanadkan oo ka qalinjibisay, 14 ka mid ah waxay ahaayeen ardayda Qatar Charity ee ka bixisay. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Nawaaf Ahmedaha howlgallada Qatar Charity ee dibadda oo qaafagan araga munaasabadda kaga qayb galay, waxaana hambalyo u diray ardayda maanta munaasabadda loo sameeyey. أحب أن أهنئكم بالأصالة عن نفسي ونيابة عن جمعية قطر الخيرية بتخرجكم من عامكم الدراسي واستكمالكم مشواركم العلمي، والذي أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يفتح لكم آفاقا جديدة. مريم ديني وكوها ليس مقع عرضيدة كفايدة ستيدغض وحبر شيئا ما أنت مناسبة اللو سميي أي أغم هذا لسي هايدة خضر جارتي يشام عد مقدشو كوشنا يقارين. هيئة قطر جارتي هي سبب نقصي حقيقتا بلو وقر شياشة وحين سامي من كويلتي مستقبل كينا وانا قرب استاكتين وحاد نوم موجيسين دادالي أذكتاي إنو قفك استسمعي مانتنا وحاد وقت قروح بدن وديل قلنا لقادان إستان مريه آد بيرتين. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal iyo wasiirka dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Qaasim ayaa tilmaamay howlaha baaxadda leh ee hay'adda Qatar Charity ay ka qabato Soomaaliya, waxaana ay hambalyo u direen ardayda maanta loo sameeyey xafladan dhiirrigelinta. Inaan idhaahdo ardadeenna sharafta leh ee 186-da hambalyo sidii loo sheegay waa hoggaankii dalka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Qatar Al-Khayriya iyo madaxdeeda kala gedisan tacaawunka iyo hawada qabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimadka iyo dalka maanta Soomaaliya waxay u qabanayaan iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Qatar Charity mahad gaar ayay leedahay run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay yacni u garab istaagtay, run ahaantii aniga aad ayaan ugu mahadcelinayaa ka wasaarad ahaan dowladaha Qatar iyo Turkiga. Run ahaantii dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaguna Ilaahay baa noo soo adeejiyey walaal aad u mahadsan waaye. Shacabka Soomaaliyeed mahad gaara ayay u hayaan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Durhaan Axmed Faarax, waxaana uu hambalyeeyey ardayda maanta munaasabadda loo sameeyey. Marka runtii aad iyo aad waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhalinyaradan maanta fursada u helay ayagu in xafladda loo sameeyo oo ka qalinjibiyey. Aada sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo hay-adihii ballan qaaday oo maxaa la yidhaahdaa ustaad Geedi iyo akhyaartii kale oo ka horreysay. Marka intaas in laga badiyo ayaan jeclaan lahayn. Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Culimada iyo waxgaradka dowlad deegaanka ayaa ku baaqay in sida ugu habboon lagu gurmado dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Wariyaheena Cabdi Fitaax Maxamed ayaa warkan jigjiga ka soo diray.
sida la wada ogsoon yahay abaaraha daran ee hulaaq iyo deegaanka soomaalida ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka deegaanka iyo guddiga loo qorsheeyay gurmadka abaaraha waxay ku baaqeen inay dadka muxsiniinta ka qayb qaataan gurmadka abaaraha deegaanka soomaalida guddigan waxaa loo aasaasay inuu abaabulo shacabka soomaaliyeed dibadda iyo gudaha waxa jooga ganacsato culummo muqaal waxgarad cid walbaba inay qayb ka qaataan sidii arrintaa wax loogu qaban lahaa loogu gurman lahaa dadka shacabka ee walaalahooda dhibaataysan dowladda iyo xukuumadda federaalkaba iyagu kaalintoodii wayna wadaan wax badanna way qabteen laakiin guddigan wuxuu ku abaabulan yahay shacabka marka insha allahu tacaala waxaan rabnaa in soo jeedina baaq ku aadan abaarta waqtigii ay waxumeedba hadda maraysaa oo xaalad adag baa lagu jiraa marka inay bixiyaan baaqi bixiyaan culimmaduna ay ka hadasho rabibar iyo wixii la qaban lahaa oo kale arrintaasaan maanta isugu nimid waxaan rajaynaa insha allahu tacaala shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay u dhaganulaadaan oo ajiibaan sida ku cad boorka naga dambeeyo telefoona ku qoran account number ee commercial bankiga oo account laga furay waxaan kaloo ka furay xawaaladaha ay soomaalidu isticmaasho dahabshiil daarsalaam iyo amal bank intaaba waan ka furay waxaa kaloon u samaynay account sahay iyo helocash iyo ebir oo iyagan ka shaqeeya xawaadaha deegaanka ka shaqeeya sida ku cad lambarada arkaysaan ee boor ku cad baa qof kasta oo hal riyaal bixinaya iyo ka boqol riyaal bixinaya iyo ka boqol doolar la baxaya qof kasta tabartiisa wuxuu bixinayay halkaasay usoo baxaysa waxaan usoo bixi doonaa sida qof walba uu ka arki doonaa boorka allaha ku barakeya usoo baxayso ee barnaamijkan ku saabsan inay jiraan walaalaheen oo dhibaataysan oo miyiga daadsan inay jiraan waan wada ogsoonahay sidii maaragtay deeqdeena ku gaari lahayd dal iyo dibid soomaali meel kasta ay joogto in dadkaas walaalahooda oo dhibaataysan ay usoo gurmidaan annagana waxaan ballanqaadaynaa waxaa soo dhiibtaan ee gacanteeda soo gala inaan gaarsiino anagoo ilaahay ugu cabsoonayn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan nahay dad muslimiina waxaanan rumaysannahay allah subxaanahu wa tacaala waxaan rumaysannahay kitaabka qur'aanka ah iyo rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nebi moxamed sidaa awgeed waxaad og tihiin wax fara badan oo ilaahay kitaabkiisa ku sheegay dhibka dhaca wax kale oo keenaayo ma jiro ilaa dunuub bani aadam mooyaane dembiga uu geystay reer bani aadam ayaa wuxuu keensadaa in la imtixaamo oo la ciqaabo sidaa darteed dhammaan muslimiinta dhib ku haysata ee deegaanka deggan waxaan ugu baaqaynaa awalan inay toobad keenaan oy ilaahay u noqdaan oy istikfaar badan la yimaadaan guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa warkii caalamku aad kala socoteen t v-ga universal studiaha magaalada muqdisho warka waxaad ila socodsiin anigoo maxamed cabdinaasir ayaan leh intaynu ku kulmi doono warkakan xiga sidaas iyo nabadgelyo